soomaaliya ayaa markii labaad taariikhdeeda waxaa shalay loo doortay inay xubin ka noqoto shan iyo tobanka wadan ee golaha ammaanka ee qaramada midoobey meertada todobiy sideetanaad ee shirweynaha qaramada midoobay oo ka dhacay magaalada new york ee wadanka mareykanka ayaa lagu doortay shan xubnood ee aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka waxaana ku guuleystay soomaaliya bakistan griiga denmark iyo banama soomaaliya oo mataleysa qaaradda afrika ayaa badeleysa musanbq kursigan ayaanay soomaaliya ahayn doontaa laba sano waa markii labaad ee soomaaliya xubin ay ka noqoto golaha ammaanka ee qaramada midoobay hal mar ayay hore u dhacday waxayna ahayd wafdi uu horkacay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya danjire axmed macalin fiqi ayaa ka qeybgalay codeynta shalay shanta wadan ee loo doortay ma jirin wax la tartamayey isxaaq cabdilahi c ba t v